Assalamu alaykum saaxiibayaal dhamaantiin ba meel kasto aad nagala socotaan halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin oo mar kale laga reebay diyaarad ku soo wajahneyd magaalada Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidamada cad u ah ku aruursaday magaalada Muqdisho una qaybiyay hub casri ah. Ra'iisul Wasaaraha Waddanka Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo dhaqaalaha waddanka. Maamulka Puntland oo gaashaanka ku dhiftay shirkii golaha amniga qaranka ee uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Iyo xisbiga oo wanaalif ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo ka baxay doorashooyinka guud ee dalkaasi Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyneena fasaxee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusnow hadii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka la ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada weyn iyo ugan aynu ku bilownay saaxiibayaal sidaad hor dhaca wararkeena ku maqlayseen shirkadda Turkish Airlines oo maalinimadii shalay duulimaadkeedii magaalada Muqdisho lagu hakiyay waddanka Djibouti dibna loogu celiyay dalka Turkiga ayaa ka soo cagadhigatay garoomka Aden Cabdulla Cismaan ee magaalada Muqdisho iyadoo aan sidin taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin kaasi oo isaga dartiis shalay loogu xanimay diyaaradaasi garoomka diyaaradaha ee Djibouti diyaaradda Turkish Airlines oo rakaabkii kale ee shalay ay keenay lahayd magaalada Muqdisho haatan ka soo dejisay garoomka Dancadde ayaa diiday in uu qayb ka noqdo socdaalkeeda taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin iyadoo fulinaysa amarka soo baxay shirkadda Turkiga ee gacanta ku haysa airport-ka Muqdisho iyo waaxda duulimaadka Soomaaliya maamulka shirkadda Turkish waxay sheegeen in amar la siiyay awgood iyagoo ilaalinaya sumcadooda in ay diideen in Fahad Yaasiin uu ka mid noqdo duulimaadkoodii ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho ka gadaal markii ay qasaaro iyo dhibaato weyn kala kulmeen kadib markii maalinimadii shalay diyaaradaasi laga soo lageegay waddanka Djibouti iyadoo ku sii jeeday Muqdisho diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa la sheegay in uu tigid ka goostay taliyaha amniga qaranka diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa la sheegay in uu tigid ka goostay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ahna taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Haaji Daahir hase yeeshee waaxda duulimaadka ee Soomaaliya ayaa durbadiiba qaaday tallaabo looga hortagayo arrinkaasi hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa markii ay ogaatay in uu liiska rakaabka ku jiro u digtay Ethiopian Airlines inaysan soo qaadi karin Fahad Yaasiin Haaji Daahir waxaana sidaasi uu kaga haray duulimaadka shirkadda Ethiopia warar kaloo hadda soo baxaya ayaa iyaguna sheegaya in ruqsaddii soo degista Ethiopian Airlines ay hakad gelisay waaxda duulimaadka ee Soomaaliya arrintaasi darteed iyadoo haatan ay socdaan wada hadallo u dhexeeya maamulka duulista Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee shirkadda Ethiopian Airlines taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo laf dhabar u ah khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex taagan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waaxda duulimaadka ee Soomaaliya ay diiday inuu ka soo dago magaalada Muqdisho maadaama laga cabsi qabo inuu uga sii daro xaaladda magaalada Muqdisho isla markaana isku dhacyo waaweyn ay bilowdaan duulimaad uu la socday oo ay leedahay shirkadda Turkish Airlines kuna soo jeeday magaalada Muqdisho ayaa dib looga celiyay dalka Djibouti kadib amar ay bixisay waaxda duulista ee Soomaaliya
فهد ياسين ايانا هبي نمدا سيسي حداي دالكا توركي غاي ساقو مانكا كوها ايا ان دولماتكا توسكا اه مالي نمدا باريتو تجي دونا غروم كادن عدي مغالادا مقدشو وراعي دونوها سياشي وحا لغو ورقلي اي ان سبب جرا او قدو سن كمين نقون كرين ركاب كاي جين ايان مغالادا مقدشو dawladda Djibouti ayaa iska fogaaysay inay wax lagu kulahayd xannimaadii Fahad Yasiin loogu geystay gagada dayuuradaha ee magaalada Djibouti iyadoo sheegtay inay san marnaba faragelinaynin hawlaha ka socda gudaha waddanka Soomaaliya iyadoo madaxtooyada Soomaaliyana ay ku eedaysay dawladda Djibouti inay ku xad gudbayso in sharciga masaafuriinta maadaama saraakiisha si dawladda ay xannibtay hadalhayn xog la ayaa ka dhalatay imaanshiyaha Muqdisho ee Fahad Yasiin iyada oo wararkii ugu dambeeyay la helayo ay sheegayaan inay u badan tahay inuu soo qaato diyaarad qaasa si ay u keento magaalada Muqdisho walow arintaasi xitaa qudheedan la hubin taliyihii hore ee nabadsugida Soomaaliya Fahad Yasiin haatan loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ayaa u soo degdegay si uu uga qayb galo shirka uu cilaamiyay madaxweyne Farmaajo ee golaha amniga qaranka kaasi oo uu sheegay madaxweynuhu inuu Muqdisho ka dhacayo taariikhda maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qorsheynayay sida ballantu ahayd in magaalada Muqdisho la isku yimaado shirka golaha amniga qaranka kaasi oo Fahad Yasiin looga dhigay san lahaa een warbixin la xiriirta kiiska Grand Taliil oo ay ka soo abuurantay xiisada taagan shirka ayaa soo muuqda mid baaqday iyadoo Fahad Yasiin loo diiday inuu ka soo dago magaalada Muqdisho xubnaha kale ee ka qayb galay shirkaasina aysan atirabad naynba maadaama aysan joogin madaxdii maamul goboleedyada raisul wasaaruhu uusan ka qayb galaynin iyadoo sidoo kalena xitaa uusan tagaynin shirka wasiirka wasaaradda amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur golaha amniga qaranka waxaa ku midaysan madaxweynaha Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada raisul wasaaraha dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir taliyaasha ciidamada iyo la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo waxaana kii ugu dambeeyay la qabtay sanadkii 2018 markaasi oo baydhabo ay ku shireen hoggaamiyashu shirka golaha ayaana ahaa mid loogu talagalay in saddexdii bilba mar ay isku yimaadaan madaxdu si looga arrinsado amniga guud ee waddanka Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay tan iyo markii ugu dambeysay loo qabtay shirkaasi kuwaasi oo ku sii kala fogaanayay doorashooyinka dalka oo marba marka ka dambeysa soo dhawaanayay waa hagaag saaxiibayaal qaybaha hore ee wararka Grand TV ayaa la socotaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way sii xoogaysatay xiisada kala dhaxaysa raisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay inuu urursado ciidamo cusub si uu iskugu difaaco maadaama ay yaraatay kalsoonida uu ku qabo ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya kuwaasi oo saraakiishooda qaarkood ay u janjeersadeen dhinaca raisul wasaaraha madaxweyne Farmaajo ayaana ciidamo cusub ka soo saaray xeriyo ay ku jireen isla markaana u qaybiyay hub casri ah si ay daacad ugu noqdaan inta lagu guda jiro xiisada taagan waan loogeyn halka ay ku dambayn doonto ila ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in xerada Sarandi laga soo saaray 10 askari oo ka tirsan dhalinyarada loo tababaray ciidanka duufaan ee hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed isla markaana la siiyay hub casri ah dhalinyaradani oo tiradoodu gaaraysay 10 qof ayaa la geeyay godka jilicu gaar ahaan xerada ciidamada waxaana kadib loo qaybiyay hub dhar iyo saanad kale ciidanka duufaan ee hay-adda NISA ayaa fariisina gaara kule godka jilicu waxaana halkaasi ku yaala baqaaro ay ku xareysan yihiin een hub iyo agab iyo kala duwan ciidanka cusub ee lagu soo daray ciidamada duufaan ayaa lagu sheegay in lagu bedelay askar dhawaan ka goosatay ciidamada duufaan ee garabka nabadsugida ka tirsan waa ciidanka kaliya xilligan uu ku tashto madaxweyne Farmaajo waxaana ay u badan yihiin dhalinyaro Al-Shabaab ka tirsanay dowlad dhaqan celiyay laguna riday xerada Sarandi
iyo qaar laga keenay gobolka Gedo waxayna toos uga amar qaataan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyihii hore Nabad Sugida Fahad Yasiin lamaha manka ee dawladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweyne Farmaajo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka dhex wado ciidamada qalab ka sida ee wadanka kuwaas oo kaga xulanayo kuwa isaga cadduwa oo isku difaaco haddii xaaladdu ay sii xumaato isla markaana ay gacan qaad isku badasho maadaama ay haatan joogto car iyo car taliyihii xilka laga qaaday ee Nabad Sugida gobolka Banaadir Yasiin Fare balse Farmaajo ugu magacaaban taliyaha guud ee NISA ayaa la sheegay in uu xilligani arrinkaasi u qaabilsan yahay madaxweyne Farmaajo isla markaana isaga uu ka soo baxay amarka kontonkaasi askari looga soo saaray xeradii ay ku jireen xerada sarantii waxaa ku jira dhalinyaro boqolaal ah oo la sheegay in halkaasi lagu dhaqan celinayo waxayna hore uga tirsanaayeen maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalka ka wada Soomaaliya godka jilco ayaa lagu arkayaa haatan in ama buux dhaafiyay beebayaasha iyo gaadiidka dagaal ay wataan garabka duufaan ee Nabad Sugida waxaana la sheegay in sidoo kale ay barbar socoto qalabaynta ciidamada cusub agaasimaha ku meel gaarka ah ee hay'adda NISA uu dhowaan u magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Bashiir Goobe ayaa agaasimaha Nabad Sugida ee gobolka Banaadir u magacaabay Shaanle Muxyiddiin Maxamed Jimcaale Warbac inkastoo xilkaasi uu horay u hayay Yasiin Farey oo Farmaajo u magacaabay agaasimaha NISA ma cadda haddii tallaabada uu qaaday Bashiir Goobe ay ka dhalatay dhaqdhaqaaq iyada xilligani bilowday ee uu wado Yasiin Farey isla markaana ku xoojinayo garabka weli isaga ka amar qaadanaya ciidanka Nabad Sugida duufaana loo yaqaano waa hagaag saaxiibayaal shabakadda wararka ee Gra TV ayaad naga dheehanaysaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray kulan ay goobjoog ka yihiin inta badan wasiirada xukuumadiisa kaasi oo looga hadlayo dhaqaalaha waddanka kulanka uu guddoomiyey mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ahaa shirka tiirka dhaqaalaha oo xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranku ku soo bandhigay xogta dhaqan galka mashaariicda horumarineed ee dalka halka wasaaradda qorsheyntu soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda dalka wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Wahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa ku sugnaa shirka waxayna ka soo jeediyeen hadallo la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo mashaariicda dhinaca dowladda shirka ayaa ka sii socon doona magaalada Muqdisho iyadoo lagu falanqeyn doono arrimo la xiriira tiirka dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed ee wadanka waxaana la filayaa in gabagabadiisa war laga soo saaro ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan warqad uu soo saaray madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in uu ka joojiyay awoodihii shaqada ayaa weli sii wada howlaha ugu hayo bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyada qaranka iyadoo aysan jirin wax iska bedelay howlihii uu markii hore hayay isla markaana aysan jirin cid dhag jala u siisay warqaddii Farmaajo warqadda uu soo saaray madaxweyne Farmaajo oo lagu sheegay in Rooble uu ku tuntay dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka sidaa darteedna laga joojiyay awoodaha dheeraadka xukuumaddiisa ayaan laga sii daynin warbaahinta qaranka waxaana ra'iisul wasaaruhu sii wadaa shaqadii caadiga ahayd ee uu hayay qaranka waa tahay in maamulka Puntland ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horeeyay ee si rasmi ah u qaadaca shirka golaha amniga qaranka uu dhowaan ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi oo la qorsheynayay in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka shirka oo sida la sheegay uu taliyihii hore ee NISA Fahad Yasiin ku soo bandhigi lahaa xogta kiiska ee Grand Tahliil Farax ayaa u baaqday kadib markii Fahad lagu celiyay dalka Jabuuti oo Muqdisho imaan waayay kadibna dib loogu celiyay Istanbul iyadoo laga reebay mar kale diyaaraddii ku soo wajahnayd magaalada Muqdisho golaha amniga qaranka oo ay ku midaysan yihiin madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare Rooble madaxda maamul goboleedyada iyo taliyaasha ciidamada amniga
ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad waxa uu sheegay in Puntland aysan ka qaybgalaynin shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Wasiir Dhamancad ayaa meesha ka saaray doorka Farmaajo ee shirarka masiiriga ah ee loo qabanayo dalka isaga oo ku sifeeyay inuu yahay madaxweyne hore oo sharciyadii ay ka dhammaatay iminka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland waxa uu sheegay inuu san jirin shirar uu cilaamin karo madaxweyne Farmaajo iyo amni qaran oo lagala hadlayo haatan maadaama uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana uu la heer joogo kuwii isaga kasii horreeyey. Maamul goboleedyada kale ayaan weli caddayn in mowqifkooda hase yeeshee. Waxa la filayaa in sidoo kale Jubbaland ay qaadacdo shirkani halka Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xulafada Farmaajo een laga yaabo inay ka aamusaan. Tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu cilaamiyey shirkaasi dhinaca amniga, madaxda maamul goboleedyadu ma aanay caddaynin mowqifkooda. Waxaana la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan ka qaybgali doonin shirkaasi maadaama looga yeerayo xubno uu isagu xilka ka qaaday islamarkaana aan wax shaqo haatan u haynin qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in shirkaasi golaha amniga qaranka lagu soo bandhigi doono warbixin la xiriirta kiiska ee Grant Jaliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabadsugidda isla markaana la weysan yahay nolol iyo geeri muddo ka badan 2 bilood iyo bar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey u diiday in kiiska ee Grant Jaliil uu noqdo mid looga doodo shirar iyo guddiyo, wuxuuna amray maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baarto taasi oo ah sida ay doonayaan qoyska ee Grant Jaliil Faarax. Haddii shirkaasi uu qabsoomo Fahad Yaasiin iyo xubnaha la safan, waxay ku soo bandhigi doonaan dooda iska qiyaaliya oo ay doonayaan in lagu duugo kiiska ee Grant Jaliil Faarax oo dad badan oo Soomaaliyeed ay tuhmayaan inay gacmahooda ku maqan tahay. Hay-adda nabadsugidda waxay horey u sheegtay in ururka Al-Shabaab ay u gacan gashay gabadhaasi isla markaana ay qaarajiyeen. Inkastoo durbadiiba Al-Shabaab ay iska fogeeyeen arrinkaasi, sheegeenna in nisa ay iyaga nabayso. Waa tahay aynu ku sii siqna wararka ee Cabdi Mahdi oo ah madaxa ururka oo wanaalif ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xisbigoodu uu iskaga baxayo wareegga labaad ee doorashooyinka ka dhici doona dalka Itoobiya 30 bishan September. waxa uu sheegay in go'aankani loo gaaray dhowr sababood dartood, waxaana uu sheegay in cabashadooda waxba laga qaban waayey, taageerayaashoodana aan loo diiwaan gelin inay codeeyaan, iyadoo inta badan kaararka codbixinta lagu soo koobay xubnaha xisbiga talada haya isagoo raaciyay intaasi aysan wax micnaa samaynaynin oo ay horey doorashada cabasho badan uga gudbiyeen. waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in xisbiga kale ee mucaaradka ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay iskaga baxeen doorashada, iyadoo wanaalif ay ka cabanayso guud ahaan hannaanka sida ay ku shaqaynayaan guddiga doorashada. Dhanka kale, ururka wanaalif waxay soo saareen war saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan sababaha ka dambeeya go'aankooda iyo qorshaha mustaqbalka xiga ee xisbigaasi. Warbixinta ayaa u qornayd sidaan guddiga sare ee wanaalif waxa uu kulankiisa caadiga ahaa ku yeeshay jigjiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya intii u dhaxaysay September 7-18 iyo 16-21, wuxuuna aada uga fakaray xaaladda daran ee ka jirta geeska Afrika Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga sare ayaa xoojiyay sida ay uga go'an tahay rabshad la'aanta iyo hiigsashada ujeedooyinka siyaasadeed ee loo marayo wada xaajood iyo hannaan nabadeed. Inkastoo ay jiraan caqabadaha badan iyo cadaalad darrada lagula dhaqmo oo wanaalif tan iyo intii ay heshiiska nabadeed la gashay dowladda waddanka Itoobiya sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka wanaalif ayaa intaa ku daray in guddiga uu qiimeeyay ka qaybgalka wanaalif ee doorashada soo socota, isla markaana uu kala tashaday xubnaha ururka, sidaa darteedna uu go'aansaday in wanaalif ay ka baxdo doorashooyinka Itoobiya ee 2021. Waxay wanaalif ku eedaysay xisbiga PP inuu ku guuldareystay inuu shuruud ka dhigo
doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacda gobolka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay ee gayiga Soomaalida waa naga intaas ka gaan iyo ka gaan ee nabadgelyo.